قدقى سمدونا دا سوماليا دا دالكا كي او ورسا حافظات سو ساري ايا كتلا بيحيي شركة كسعودة مقالة دا عدادو وربحن تاني وحا ينو دياري سيوريها يغا انتسار سال حسين كولان كاني كوي ايشان قدقى سمدونا دا سوماليا دا كي مقالة دا نيروبي ايا وحا يكو شيغين ورسا حافظات كساب سان تلا بيحين تا شركة كسعودة مقالة دا عدادو ايسو قدبيين قدقى يا وحا يكو باقين إلا إلاليا من wax kasta oo horseedi kara isku hor imaad iyo dhig Soomaaliyeed oo dib u daata waxayna ku baaqeen in dastuurka ummada Soomaaliyeed la ilaaliyo waxay gudiga sidoo kale taageereen maamulada loo sameeyo gobolada Soomaaliya iyagoo markaasina ku baaqay in aan la faragelin kubii hore u dhisna si doorasho xor ah ay uga dhacdo dalka Soomaaliya 2016ka Dr. Cabdinuur Ismaaciil Canshuur oo ka mid ah gudiga samadoonada Soomaalida Kenya ayaa war saxaafadeedka u akhriyay warbaahinta iyagoo sidoo kalena gudigii halkaasii ka soo qayb galay ay madasha ka hadleen qodob koowaad waa in la ilaaliyo midnimada dadka Soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara iska hor imaad iyo dhig Soomaaliyeed oo dib u daata intii ka dambeysay burburkii ka bacdi dhig dambe oo daata in la iska ilaaliyo sidoo kale in la ilaaliyo dastuurka ummada Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo oo qol ay ku xadgudubtaan in la iska ilaaliyo la dhowrana mar walba daris wanaaga qodobka labaad dawladda federaalka inay qaadato kaalinteeda dawladnimo ayna ka dheeraato wax kasta oo keeni kara qalalaase iyo iska hor imaad laga dhexmaleego shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa iyadoo laga faa'iideysanayo dhibaatadii la soo maray muddadii burburka taagnaa oo ay duntay dawladdii dhexe qodobka saddexaad waxaan taageersanahay kuna faraxsanahay inay maamulo samaysmaan Soomaaliya oo dhan in maamulada jira iyo kuwa kale oo nabadgelyo ah oo sharciga waafaqsan inay samaysmaan yaan ku faraxsanahay doonaynaana kuwii hore oo jirayna aan la faragelin iyo doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo dowlad baa hadda xukunta madaxweyna jooga xilliga waqtigiisa uu dhammaado 2016ka doorasho dalku inuu galo oo wax kale iyo lala imaanin dhibaato kale sidaas awgeed shirka cadaadu ka socda waxaan ka maqalnaa mar walba mudug iyo galgaduud kalmadaha la yiraahdo yaa soo noqnoqday haddaanahay marka odayaasha iyada oo la og yahay in gobolka mudug waqooyigiisa barigiisa iyo galbeedkiisu way yihiin deegaan ka tirsan gobolka deegaal ka tirsan ahna gobolka Puntland oo ay maamusho dawladda Puntland ayna ka mid ahaayeen 1998 goboladii ku midoobay dhismihii dawladda Puntland ee hadda jirta maanta sidaas darteed sida dastuurku dhigayo inaan la faragelin oo la qasin oo la arbusin oo qalalaas la gelin dhismaha dawladdaas maamul goboleedka dadka Soomaaliyeed ka tirsan oo sida sharciga u shaqeynaysa ugu dambeyntii waa qodobkii afraad oo ugu dambeeyay ugu dambeyn waxaan beesha caalamka iyo adduunka iyo dalalka aan saaxiibada nahay ama dariska nahayba la socodsiinaynaa oo ay ugu horeeyaan wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya un u sheegaynaa xafiiskiisa sharafta leh in iyo igad dalalka ku buhoobay ambareelada igad in wixii dhismo xuma ah wixii dhib ah oo ka yimaada maamul u samaynta la hadal hayo ee ka soo socota gobolada dhexe ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto mar walba ciddii dhibtaas keenta waxaanu ka soo horjeednaa oo aanan raalli ka ahayn maamuladii dhisnaa oo Soomaaliya ka dhisnaa sida dastuurkuba sheegayo in aan la faragelin hadda waxaa soo baxdo maalmahan yeeraya shirka cadaalada ka socdo in gobol ka tirsan maxaa la yiraahaa Puntland ka tirsan la leeyahay waxaa lagu darayaa maxaa la yiraahdaa galgaduud baa lagu darayaa la leeyahay arrinka isaga ah ka muxuu ahaayey waxa aan ka qabno inaan ka jeedinno yaa shirka ujeedadiisu u yahay انتصار صالح حسين تي في جا سومالي جانل مقالة نيروبي